ورقش جدا بيجي نجس وجاري يوم مجال الأسعارات حرون تقبل كسب أي واحد أي شيء يعني إن هالكاسي جرادة كل دول يكون قبتن كسب بحيو كواسي وكل هذي شعب وينها كل رقم مجال الأسعارات سيدو كله جراد جود بشر البانته وجراد جامع جراد علي جراد جامع يا اسلام أنت هذا أد برح برشاد اللغة هذه الحياة كل واقعي كاسوا مصبيحي إن ويه أرجع حسوا استجن وسوء أبلويو أرجع سده وندون ينا إن جرادة يقولي بس رادين تكل دون يكون سوان قبل كسول إن وحسوق وجيستو سنالي لنا أيضا كذا وها إذا ما دوب بدنا كسول دات كورن سا مجال الأسعانات يدو دين سو خلق كاسي عوامير كسول بحدونه إن يكون هنجب سو جرادة إلى هذا ويفر يعني سمدا يقو أولي با لقد رسوه إيمانة بريئة إن قوان صحة وكسر بحو فردي المعلمة بدن بي إيه فردين يوري بدورة ده هالكاسي اللي قد سيهي وحان دول استاقي دوننا لاس عانود يوري بحالات ده حد ده إيكو سوغان تهي وحان إلا فلان قين دونو صحيب كي دفله أو تكبرتين إنت بدن إنا رمهان وصفي عن إنا وفلان قيو دفله مركو رسول دهو مركو حيوه هاتي عنكو باللونو لاس عانود محا كسر مدن واد أكتهاي هرتو وحان ربا إنا نبولشدا أنا حسوسي بدانو كلمة اللو يقان أرقق حسو مصبيحي صلاة دينتا بيلاها البهانتي في قشن سولي السناك يا عين أيا هرتو كو هرتو وحان كو هرمار أيا كلمة أرقق حسو لو يقان هرتو أرقق حسو وحا أذيك سدي مرايكا كهرتو أذيك سدي أيكو إيقو وذين أروينها القاعدة الشيخ أسامة باللان وهقامينها يا أيمن الظواهير يا تيمام كاس أيوه أذيك سنجري قار هانو هادانا ويسيد دروغتايا ويسيد دادكتايو دولد كستو أو دسكوهري ماتان عيد كستو أسكوهري ماتان هادا لاوا دينا بدانو هادا اسكوهري ماانو وحان كوليهي وحاسكو أذين أرقحسا تهي يا أرقحسا تهي هورتو أرنتا واسي داسي وحان لوغو مرمر صودا معانا هادانو أي تهي مركي كلمة سيدا أي تهي halugula maqlo oo barnaamijka meesho kasoo bilowday asalka nimanka kaas ayuu kasoo bilowday argagixnimo la yiraado saadarteed muuse biixi madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland iska isku magacowday ayaa hortu kalimadan wuxuu u adeegsaday beelaha dhulbahante iyo fiqishin iyo inta la dagan ee ka fikir duwan aslan markii lagu leeyahay argagixsana mar balawadeena hadaan kala fikir noqono tusaalahan hasha aad rabtay aad maasho oo aad inta balka u dhigtay ama aad wax u dhigtay ay gudlan weydo oo dantay aad rabtay aad ka weydo wax dhihi argagixisa tahay sababtoo qorshahan ka rabay waa gaaway waa argagixisa tahay bidaano arintani kala yiraado muuse biixi waa marmarsiyo oo ugu rabo ugu google xadayo oo ku banaysanayo dadweynahaasi aayahooda ka tashanaya in uu ku tilmaamo kelimadan bidaano sida aad ogtahayba nimankan sool iyo sanaag iyo cayn salaadiintooda iyo wax garadkooda dantoodii ayay garteen muuse biixin wuxuu leeyahay maxaa dantiina u garanaysaa anaa dantiina inay haye waxaa hadda ka hor la sheegay baa la yiri ninka loo yaqaano shabeel ayaa ilmihiisii baa geel laayay baa la yiri geel baa ku tuntay markaasa shabeel iyo waxaa garo oo loo yaqaan ida ama ariga waxaa ka dhexaysa xurguf iyo arag iyo bidh arag wuxuu yiri ninka liya shabeel oo ilmahaagi waxaa laayay geel baa laayay markaasi may ma lay nin bi gara laysa wiir gara laysa ya laysa marka adiga oo uga adiga yahay marka muuse biixi horto maanta wuxuu furay albaabada jahimu furorto albaabada jahima ay horto furay nimankii dagaal laga soo gaaray ee ingiriis dalka ka saaray iyo talyaana dalka ka saaray ay horto uu umidiyo tobanaya marka muuse biixi waxa uu ku dambaysay matala Soomaaliland oo gacanta ku burburay dadba waxa uu xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa horta harta sida hore u sheegay waxa yiraahdeen Soomaaliland ninkii kala dir la waa kan yiraahdeen marka Muuse Andrab horta waxba ka khaldan marka dadkan haddu ku fara digleynayo ama ku sii ordahayo ma aha dad iska ciyaar ciyaar oo dad iska hubush ah oo wax magarataa waa dad yaqaan waxay galaan iyo waxay gooyaan la garanayn horta nimankaasi oo ku sii ordaayo
marka nikli ila bidano nikaasi waxa la sheegayaa inuu ciidamadii ugu tira badnaa oo ku soo daabulayo ee sool iyo sanagii ayn gaar ahaan magaalada Lascaanood ee shirku uu ka socdo muddada 4 maalmo ku dhow uu ka socdo ayuu rabaa taana wuxuu ogol leeyahay markii ay qolyaha siyaasada ama istaraatiijiyada ciidan ama artay u dhundulay ama galaan gal ku leeyahay waxay ku tilmaameen baqoocin iyo cabsi gelin weeyaan nimankana soo dad goreen ku soo daabulayo nimankana niman arintaasi ka baqay maahay waa niman birta calashadeeba nimanka birta calashadeeba waa nimankii oo Sayid Maxamed Cabdi Xasan Allah oo naxdin insha Allah dhaafe oo ku seexan jiray oo loo yaqaan Darawish ee caalamka dhan yaqaanay Ingiriiska markii xataa uu Sayidka diyaarada ku weeraray nimankii difaaca ay weeyaan marka maaha waa kaftamaya marka suu moodsaar ahayn ba meesha ka ninkii la bidhaano ee ka warran qaybta kale matana idana ee salaadinta kala duwan ee maanta qabanay iyaga ma taqana kulamada ee kula hadlay shacabka isla markaana ay muuse ugu jawaabeen ha kullay waxa la yiri libaax baa la yiri nin galay iyo nin galaday sabab og baa la yiri marka maamahan waxay ku baxday niman baa soo dulo libaax inta xoola ka soo laayay marka asaa wuxuu yiri war libaax markaa kuwa ki kale iyo war dhaaf libaax markaas libaax baa hadlay oo urka ka hadlay waa la batalayaa nin galay iyo nin galadaystay oo iska indhitiray waa og yahay sida darteed beelaha dhulbaantay iyo salaadiintii iyo garaadada way og yihiin arintaasi ee garaadka guud maanta hortu waxay isku soo baxeen si maartay beerta waxay u imaadeen royal yiraahdo ay isugu yimaadeen ayagoo arintaasi baaq ka jeedinaya oo ay leeyihiin ee beesha caalamka iyo ummadda inta wax garadka iyo ummadaha dariska dhala ah amiya Soomaalidaba ha ogaadeen Muuse Andraab inuu doonayo inuu doonayo dadka aayahoodii kasta shanahaya inuu xasuuqo oo xanoon maqliin buu oo ay ka wadaan kelimadii argagixisada sida ogtahayba maalinkii ugu dambeysay hadda laba maalmood ka hor meelaha Lascaanood agaarka buurahaas waxaa lagu dilay hogaamiyihii ururka Daacish urweynaha Daacish ee loo yaqaano Habal Suudaani ninka loo yaqaano Bilaal Suudaani ninka loo yaqaano in meelaha lagu dilay meeshaana Lascaanood waxa magacaas uu u bixiyay argagixiso in aysan joogin way ogyihiin dowladaha caalamka gaar ahaan kuwa la dagaalama magaca argagixiso loo yaqaano la dagaalanka mukaafaxat al-irhaab wax loo yaqaano way ka warayaan sidaa darteed in dadkaasi aysan ahayn argagixiso oo dad xaq u dir u yihiin ay yihiin oo ka tashanaya aayahooda iyo dalkooda iyo deegaankooda iyo ummadooda u tashanaya sida ku haboon ugu tashanaya ayuu markaa arintaasi yey anfinahayeen oo naqdinahayeen oo bayaankaas ayay soo saareen oo ay ka hadleen waxa kale bidhaar aan kugu sheegayo aan kugu darayaa dhammaan da'yarta Soomaaliyeed ee halka macnaha beelaha halka degan ka wada in ay laftooda diyaar u yihiin oo ni walba qori iyo wax kasta uu qaadi karo bilcaanti ama gabdhihi ama dumarkii ay la soo baxeen hub intay dagaalami karaan nimankaas way baabi'i karaan mooyeen ma aha niman ciyaar ciyaar lagu booteyn karo nimanka maaso dhano tan iyo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya waa xilli fiisiyad baray waxaa ka dhacay Soomaaliland gaar ahaan magaalada Boorama xasuuq ba'an kaasoo wali Muuse Biixi uu qayb mataana kaalin mugli ka qaadanay hadda waxaa lagu dhawaaqay in maalinta axada ah la qaban doono baroordiiq lagu magacdaray xasuuso muxuu halgamayaashaadi iyo dadkaadi la xasuuqay marka haddii Booramana ay ka bilaabato ma kula tahay marka meeshan inay noqotay tusbax ma taqaanay furta waad mahadsan tahay bidhaano sidaad og tahay markii ay kacdo fawro ama kacdoon cid kasta oo wax tabanaysa lafteeda oo gabanaysay way soo kacaysaa oo madaxay soo taagaysaa marka tusbax furtay way u egtahayo marba hadii xataa Hargeysa marka dambe waxaa u badan tahay Hargeysa laftay la yiraahdo Muuse kuma doorayno Muuse waxaa doonaysaa Soomaaliland kala dirkeeda nimankaasi ee dhalinyarada waxay ugu magacdareen aabayaashaayadii la laayay ee uu laayay Aslam ay laysay iyo Muuse uu dadkii uu hogaminayay ay laayeen
dadkii dadkay dhaleen baan nahay maanan halmaamin waan xusuusanahay qalbiyadana kaba tirmin way ku jirtaa maskaxdan imaanka anagana mid hilmaami doona maaha sanad kastana waan xusi doonaa bay waliba hadalka ku adkeeyeen marka saa darteed nimankan marka waxaad moodaa in dhagla salgaya si fiican شيخ حسن تهي وكسو جيدو بورما دور مرة وغرو وكا هذي حسوقة كدعا بورما مركا بلو حد نوصة قرتا حسوقة اي كاشا كينا يان قابنو عيب ودعا ما داما دولة سياد برسيم ميدا سنولة دقالي دي مركا طبعا سراكيشا دولة دو مركي دولة تهي واد اوكتا هي دولة سراكيل كستا نوع كستا يلا دهي ماشا اما قبل كام ديگان سراكيل اسباسيفيكري ايا لوصو مقعابا او هولقلك السمينيسا هولقلك وحي او بغاد مركي هالكا اسكرتو اي دقالك او سعودي دقالك مركي مدافع ماشا لقلو قرغة دير صغل قرغة سكا سوء لقود دومي كرو اما دفك كوتشيرا دقال ما هيا دبع عن نصاص ويان arinta markaasii nimankaasi daasay ahayd marka arin loo dhayay ee SNS ka mid ah nimanka ayada ah in iyaga mataana dulaan lagu qaaday si ay mataana SNS uga mid noqdaan dadabcan marka maamul tartay inaad sameeyso hadii gobol ama degmo gaar ah ay madax taagto ciidanka lagu bixinayo sidii ay maamulka ay qayb uga noqon lahayn cida horta markii la rabo inaad hoggaamiye tahay hoggaamiyaha ama madaxda mid tusaale madaxweyne marka meel ka tahay dadka saddex oo loo qaybiya qayb waxa la yiraahdaa qayb kugu taagan oo qodax oo kala ah laba qodob ayaa loo sii kala qaadaya koob mid maxaa la siin lacag baa la siin ama xukun baa la siin ama dhulka loo diraya oo hoosba loo diraya qaybna xabsi baa lagu diraa marka deegaan marka la quusto oo la kari waayo waa la laayaa waa lala dagaalamaa sida uu Saddam Hussein allah uu naxariistay markii uu ku sameeyey tigriid nimankii shiicadaha markay ka quustay in ay fawdada joojin waayeen markii dambe wuxuu ku weeraray hubka loo yaqaano sunta loo yaqaano dadka kajisa ayuu ku laayay markaa saa darteed daqayn bay ka hayeen sidii dadka loo leynahayeen bay loo leynahayay inkastoo ay hadda ay taban hayaan muuse iyo asanam dadkii ay hoggaaminayay ana iyana laysa aabayaasha aniga laysa ay leeyihiin marka dabcan waa arintaas bay u khuduucaysaa waxayna sheegay sanad kasta laakiin in badan bay Soomaaliya soo jirtay muuse hurtay iyo muuse intuu joogay xilliga maxaa ku soo beegay marka inay sameeyaan xusaan waa sax kulleyde waan ku sheegay had waan ku hormariyay markii xogaa ay meel qeyla ka kacdo kuwa cabsanaya gabadhaha way soo kacayaan way ku daray marka baroorta la isku darsanay markaas waxa la hayaa sidii ay arintaasi gaashanka loogu duru lahay oo maamulka loo afgambi lahaa loo tuuri lahaa bay kar qayb ka yihiin aad ugu weyn maasantahay daawadayaal muuqaal shirkad xaqti la wadaag intaasan ku soo gaan barnaamijkan kooban ay ku dulmeereenay xaalada meelaha aanu gaad iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba Somaliland ee maalmo dambe fowdada ay ka tagnayd